شركة قيمينتا وربحينتا وحقبت كذنة ميزانية كان لبضا كون ليشاني تومانكا حفيز كعدالة قبل كدولة هيا كقب صومي مقالة ورنير قيمينتا نوفري قدوبية قبل كدولة مدن مبارك أحمد هيا مزولين كسعود حفيز كعدالة دولة ديان كصومالي دي كدر قيسان دونان وربحينتا وحقبت كذنة كأحمد حفيز كعدالة قبل كدولة يقو قيمين دونا حير الالياش قبل كاسي شخصي شخصي لغوين ايق دونا زرين دا شرعيقا ودا شقين تهيدا هكالي دولة دا يدين عامنقا قدوميا ها قبل كدولة مدن مبارك احمد وفري شركان قيمين تا ايا قاسين كواحد عفيس كي حفيس كعدالة دا دولة ديان كصومالي دا مدن احمد خير هو سوچي دي قيمين تن واحا ايكا ديان تا ايا مهمة دا ايلي دا ايا هاد اللو دي وحا كمي دا ها حان هالكن كفرينا قيمين تي حفيس كحير الالي تهير قبل يو مد حفيسي دي qiimeyntan oo lagu qiimeyn doono geedi socodkii shaqada sanadkan 2015 waxaan rajaynaynaa in xafiiskan oo aad muhiim ugu ah geedi socodka cadaaladda iyo ka hortagga dambiyada iyo dhammaan lafdhabarna oo ah wixii baaris ah in ma garanaysaa ay ka soo bixi doonto natiijo wanaagsan cid kasta oo shaqo wanaagsan qabatayna lagu abaalmarin doono ciddii shaqadeeda khaladaadna ma garanaysaa talaabada ku habboon lagaga qaadi doono ayaan rajaynaynaa si loo dardargeliyo shaqada sanadkan bilaabaya 2016ka marka hore halkan oo ay fadhiyaan mas-uuliyiin ka timid xafiiska cadaaladda heer deegaan oo qiimeynaya geedi socodkii cadaaladda ee heer gobol guud ahaan gobolka Doolo ayaan maanta halkan u fureynaa qiimeyntii inay magaranaysaa ay halka laga ambaqaado waxaan rajaynaynaa marka inay noqoto qiimeyn cadcadaan leh magaranaysaa qofka bini'aadamka aan dhicin inuu soo xaqabeen aan la saarin laakiin wixii daldaloolada muuqdayna lagu saxo isla markaana ay ka soo baxdo in qorshaha sanadka uu noqdo qorshe hufan oo tayeysan oo magaranaysa wixii daldaloole ee sanadkan jiray lagu dabooli doono ayaan rajaynaynaa waxaan rajaynaynaa sektorada kale ee laftirkoodu shaqadan wax ka wada sida booliska oo kale iyo maamulada iyo wixii xoga iyagana shacabka laftirkiisu saameyn ku leeyahay in magaranaysa sida prosesyada iyo nidaamka shaqada ay u socoto inaad si guud u baari doontaan meel kasta oo ay kusayso shaqadu socotay maadaama ay lafdhabar u tahay maamulka suuban xafiiska cadaaladdu uu lafdhabar u yahay runahaantii isla markaana xidhiidhiyo dhan kasta oo sharci ah magaranaysaa isagu uu u yahay hormuud qiimeyntan waa qiimeyn guud oo 2015ka in la qiimeeyo xalalyaasha la dul istaago la ogaado cidda maqan cidda joogta shaqada ay hayaan si fiican in loo dabagalo qiimeyna weeyaan oo qof la qof ah qiimeyntu marka waxay yeelan doontaa natiijo ay leedahay natiijo yeelan doontaa insha allah waxyaalaha la isku qiimeynayo waa ilaa 20 qodob weeyaan 20 qodob baa qofki walba lagu qiimeynayaa arrimaha amnigaa ka mid a si uga qayb qaato qofku ama dhibka uu ku leeyahay waan eegi doonaa insha allah maqnaanshaha haddii uu goobti ka maqan yahay muddo hal bil ah iyadana waan eegi doonaa insha allah musuqana waan ka eegi doonaa dhanka musuqana waan ka eegi doonaa haddii rabbi yidhaahdo in uu ka qayb galo isku dhaca qabaa'ilada taana waan ka eegi doonaa qofka hadduu qabaa'ilada maaragtay uu dagaalada ka qayb galo fikiruu ku bixiyey hantii uu ku bixiyey taana waan ku qiimeyn doonaa insha allahu tacaala gacan ka hadal haddii uu leeyahay ninka mas-uulka ama xeraaliyuhu haddii uu dagaal sameeyo oo dadka la dagaalama la shaqeeya ama maamulka gobolka iyo hay-adihiisa ama uu buuq sameeyo taana iyadana waan ku eegi doonaa insha allahu tacaala waa qorshahan ka eegi doona ka mid tahay haddii uu gaaray waqtigii dee maganaysaa shaqada uu shaqo gabka u noqon lahaa oo waayeel u noqdo iyadana waan eegi doonaa waxaan kaloon eegi doonaa inuusan tabar lahayn uusan maaratay uusan shaqada qaban karin oosan uus maarta iyo sida uga baydhaliyay taana iyadana waan ku eegi doonaa haddii rabbi yidhaahdo waxyaalahan ku eegi doonaa iyadana waxaa ka mid a waxaa leeyahay guddi ku shaqayn inuu leeyahay guddi ku shaqayn oo uu qaabkaas maarata uu isticmaalay yuunusa isticmaalin iyadana waan eegi doonaa insha allah waxaa kaloo ka eegi doonaa qorsho inuu qorshe leeyahay qofku madax xafiiseedku inuu qorshe leeyahay saddexdii bilood afartii bilood qorshahaasna waa inuu dib u qiimeeyaa wixii qabsoomay waa hagaagay wixii aan qabsoominna uu dee dhibaatada intuu ogaada uu halkaa ka bilaabaa qoraalkaas qorshahaasoo qoranna ee madax xafiiseed kasta waanu waan ka eegi doonaa insha allah
وحكلو كي يقدونا دبقل مليه هاي نكا ومزول كا مدعفيسيت كو دبقل مليه هاي شقالا ما دبقلا مقيمة يا تقوي مقسمة يا تانوا نكو يقدونا ده دي ربير هذا ولا شقين تهيدا عدالة ده إمام القولك قاب كاد ولا تعامشان إد ولا دقنتان قاب كي لوغو تلقلي نظام نظام كشرعي ها موافق سيني هاي مالله شقيسان تانا إيدا وانكو قيمة يقدونا دي ربير هذا مالك قاب كاسا إنو كو ودي دونا